suuqaa timaadaa, habeenada qaar goobo kala duwan baa timaadaa, bas baad soo raacdaa, kelidaabaa xaafada ka soo baxa, baska kelidaabaa soo raaca, suuqana waa timaadaa, iyadoo aanay cidina kula socon. Sidoo kale baraha bulshadana waad isticmaashaa qeybaheeda kala duwan. Bal haddii aad si guud dhammaantood ugu wada waranto, sidee bay kuugu suurto galeen? Camara waa horay taa suuqa hadaan ku horeeyo. Horta ilaa imi hadaa ka gaadhay, waxaa jira in aan ay fudaato inaan baska soo raaco, dadka la macaamilo, maxaa la yidhaahdaa ay u diro lacagta haddii aan saad ku sito ama ii dahab ama adeegyada kale la midka ah. Maxaa la yidhahdaa goobtan u baahnaa in kaga dego weliba iyadoon lii sheegin, maadaama la qabsaday oo wadan muddo aan isticmaaliyay. Goobtan u baahnaa in kaga dego, kadibna cidaan u baahnaa in la kulmo, aan hawshay soo dhamaysto, markaa dib u soo laabto, halkii aan ka soo raacay dib uga soo raaco, kaga dego halkii aan kaga dego. Marka waxaan u arkaa un inay tahay mid ka mid ah nicmooyinka Ilaahay bixiya, laakiin dadaalna ku jira oo dee dad badan waxa jira naafa ah oo u arka inaanay ama samayn karin ama bixi karin ama anay awoodin, inkastoo qofay u duruuftiisa leeyahay. Laakiin haddana anigu ilaa iyo yaraanteed waxaan ku aamini jiray inay noqdo, yacni qof keligii uu taagan aan cidna ku tiirsanaanin. Taasaa markaa ii fududeysay, waan filaya iyo go-aananka aan ka gaadhay inaan anigu shaqsiyan aan isku tiirsanaado baa ii fududeysay inaan tallaabadan qaado. Tan kale baraha bulshada waa arun baraha bulshada aan isticmaalaa, weliba Facebook iyo baraha bulshada kale la midkaaba. Markii hore waxaan ku isticmaali jiray computer oo program bay ugu jiray codo loogu talagalay dadka aragga ka naafada isticmaalaan. Laakiin hadda waxa dhawaan igu soo biray mobile oo intii hore aan u arkay inaanan samayn karin oo aan la qabsan karin, laakiin markii aan tijaabiyey ka fududaaday ba intii aan moodayay. Marka hadda mobilena waan isticmaalaa, laakiin waqti hore waxay noqon jirtay in markaan fariin diray kalan qof yeedho, qofkaas haddii qoraal ay tahayna wii qoro, haddii cod tahayna codka ay furan, codka duubo, kadibna wii diro WhatsApp oo kale. Laakiin hadda aanaa isticmaalna si wanaag, alxamdulillah. Sidoo kale baraha bulshada Facebook oo kalena waan isticmaalaa, ama asxaabtan kala xiriira, ama warbaahinta kala duwan aan kala socdo. Laakiin inta badan qoraalka waanaan weli ilaa hadda aad isugu wanaagsanayn, oonan weli wada baranay intii loo baahnaa. Saa daraaddeed inta badan qoraal ma isticmaalay, cod baan ku isticmaalaa, ama call ha noqoto, ama inaan cod fariin duubo ha noqoto.